فاحفظ لنفسك أن تكون إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا وحوري لك شاعرك قبياغا انت هذا الدويد كن وشه إلهي أمرك سحفد ودينت إلهي جل وعلا وكوكود داقي حفد وسيد إلهي دون يؤسع سمال انت دمان يسو الدويد أدوك بحضا أدوك وفرحسن داتكون عكت هذا إلا للميان اللؤويان شرك إيا خير كان أدون كان لدقي دارت شرك لغا قادنا وحل كان دارت خير كان لغا قادنا ينا وحل كان خير يا شرك وحي كسو بحيا وبن آذن كجركيس خير هو وحو كسو بحيا وقفك بن آذن كجركيس شرك أدق أمبو كسو بحيا خير كو عرب كانو كسو بحيا كلمة الطيبة صدقة أبو النبي قولي كلمة وناكسين هداتكو هذا شوى الصدقة ويان هدات كلمة عياتكو هذا شنوى الدم ويان ishaadan haddii ku fiirisid maaragtana aayadka kawniga sida ilaahay cirkiya dhulka uu abuuray aad ku eegto ilaahay ku xasuusatana ajar ayaa lagu qoraya ishaada haddii macaasida ku eegtana dambi ayaa lagu qoraya gacantaadaas haddii qofka muslimka aad wax ugu qabato ku caawisidna ajar iyo xasanad ba lagaa qoraya hadii gacantaada ummada aad ku dhibtidna dambi ba lagu qoraya waa isla gacantii uu umarna khayr sameeyneysa مرنا شربي سمين إيسا إسلا عرب كيبا مرنا قرآن أخرين أيا مرنا أوهيسا يا إسلا الدكتيبا مرنا قرآن دقائي سنيس وحديثك دقائي سنيسا مرنا هيسي اللقو يا عيبي دقائي سنيسا إسلا علوشيبا مرنا حاران قليسا مرنا حلال بوئيه قليسا إسلا اللقتي أما مرنا مسكيتك أوسعون إيسا مرنا حق السينما هي مارك تاني في ديوغة هي معاصد أوسعون إيسا مكينة الأعمال قفك بن آدم كجركيسا أي أعماش كسو بحيسا شركنا أدقو كسو بحيا خيركنا أدقو كسو بحيا إلهينا بن آدم كروح كلا تعامل يا عمل كروح كلا تعامل يا مويني بن آدم كوحي هيستان الدبدة كيا لإلهي بن آدم كلا تعامل ما يو لذلك النبي جن عليه الصلاة والسلام سقى مكينة دادت كوين توسيان مكينة دن إلهي نسيجي مكينة دن بلاش بالغوسية بلاش عندها العكمات بحن دقهنا العكمات بحن gacanta lacag kamaad bixin lugahan aad ku socoto lacag kamaad bixin arabkan aad ku hadlaysaa lacag kamaad bixin sankan aad carfiga ku sheegay waxa qadmuun iyo waxa uu goon ku kala sheegayna lacag kamaad bixin ilaahay ba kugu deeqay tabaaraka wa taala wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun adigo yar oo waxba aanan garanayn ayaa ilaahay caloosha weeda ka soo saaray markaas ay ilaahay maqalkii iyo aragii qalbigii bay ilaahay kugu deeqay waxa soo naxmada maxaa lagu siiyay ina shaakir noqoto laga rabaa oo ilaahay ku shukridid mooyaane ina ilaahay caasida laga marro amalka wanaagsan halkan uu ka soo baxaya jirkan amalka xun isla jirkan uu ka soo baxaya kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khayri fitna thumma ilayna turja'un ba ilaahay yuri naf walba geerida way dhadhamaynaysaa way dhimanaysaa maaha way dhadhaminaysa mowtku waa maxay mowtku waxa weeyaan waa bridge waa buundo weeyaan u dhaxaysa adduunyada iyo aakhirada hebel baad dhintay haddaad maqashid waxay ka dhigantahay noloshii adduunyada ayaa ka dhamaatay dadna noloshii aakhirada qofka u bilaabantay noloshii adduunyada way dhamaataa inta ayna ka dhamaanin baa fursad lagu siiyay ee makiinadan mashiinkan ilaahay ku siiyay ilaahay daacadiisa uu isticmaal araga ilaahay ha ku caasin maqalka ilaahay ha ku caasin hadalka ilaahay ha ku caasin gacantaada ilaahay ha ku caasin calooshaada ilaahay ha ku caasin waqtigaaga ilaahay ha ku caasin dhaqaalahaaga ilaahay ha ku caasin cimrigaaga ilaahay ha ku caasin haddaad nicmada maanta adduunka dusheeda sida adigu aad doonto aad u isticmaasho waxaa ka dambaysa fawarabbika lanas'alannahum ajma'iin cama kaanuu yacmaluun baa ilaahay yidhi fawarabbika yaa muxammed rabbigaaga ayaa ku dhaartay baa ilaahay leeyahay lanas'alannahum ajma'iin dhammaantood baa ilaahay leeyahay nicmadii diinta kuwaan siinana waan weydiinaynaa nicmadii caamada ahayd ee adduunyada ku tacalluqsanayd kuwii la siina waa la weydiin doonaa camaa kaanuu yacmaluun waxay adduunka dusheeda ku camal falayeenee soo qabteen waan weydiinaynaa baa ilaahay nicmada islaamka dadka muslimiintana nicmada ugu horreysa laga xisaabay buu nebigu waa salaada awal maa yuxaasab bihi alcabd yowma alqiyaama min camalihi assalaa camalka ugu horreeya addoonka maalinka qiyaamaha la xisaabi doono waa salaada buu nebigu yidhi hadday salaaddu hagaagtay u toosto uu liibaanay uu nabadgalay hadday salaaddu ka xumaata buu nebigu yidhi
uu hoogay qofkaas uu khasaaray buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nicmada, nicmadaasi waa nicmada diin. Salaada ugu horeysa qofka la weydiin doona nicmad, nicmadan kale maaragtaani maadiga ama nicmadan khalqiga iyo abuurka, nicmata ijaadna waxaa la weydiin doonaa qofka, iyo nicmata imdaad, laba shay baa la weydiin buu nebigu yidhi, alam nusaxix jismaka wa nurawiika min almaai albaaridi, ilaahay baa addoonka ku odhan doonaa shakalkan iyo shak iyo suuraddan quruxda badan ee bashariga miyaan anagu kugu deeqin, dameer waan kaa dhigi karaynay, ay waan kaa dhigi karaynay, jiir waan kaa dhigi karaynay, doofaar waan kaa dhigi karaynay, bashar bini aadam baan kaa dhignee, suuraddan quruxda badanna baa ilaahay ku odhan doonaa miyaan anigu kugu abuurin biyaha qabow eed cabbaysana maan anigu kugu daqin baa ilaahay ku odhan doonaa. makiinadan bilaash laguma siina, xisaab baa ka dambaysa. waqifuuhum innahum mas'uulun baa ka dambaysa. joojiya, maanta waa maalintii la weydiinaya baa ilaahay odhan doonaa. maxaa la weydiin? laa tazuulu qadama cabdin xataa yusala can cumrihi, hadduu ahlaljanno yahay iyo hadduu ahlanaar yahay buu nebigu leeyahay, lugtiisu banka qiyaama dhinac u dhaafi mayso ilaa nicamtaa lagu weydiiyo la xisaabo. cimrigiisii wuxuu ku soo dhammeeyey, cilmigii ilaahay baray wuxuu kaga camal falay, dhallinyarnimadaadii waxaad ku gaboojisad ku baaliyeysay ee dhallinyarnimadaadii ay kugu dhaaftay, dhaqaalihii halka uu kaa soo galay halkaad ku bixisana waa lagu weydiin doonaa. afartaa su'aalood: cimrigii, cilmigii, maalkii iyo maaragtaani quwaddii, afartaa. ilaa qofkan la weydiiyo la xisaabiyo banka qiyaama buu nebigu leeyahay dhinacna loo dhaafin maayo. uma latus'alunna yawmaidin can annaciim, ilaahay baa leh uma latus'alunna yawmaidin can annaciim. rasuulkeena calayhi salaam abuubakar sidiiq radiallahu canhu ayaa ka soo baxay gurigiisa maalin duhur asaga oo gaajoonaya, markaasuu cumar la kulmaya, cumar saacaddan adigana maxaa ku wada? markaasuu yidhi ya abaabakar gaajaan la socdaa buu yidhi, gaajo reerkayga waxaan cunamayalan. waa abuubakar iyo cumar labadoodii baa israacay, ayagoo magaalada madiina dhex wareegaya waxay arkeen nebiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam. markaasuu nebigu ku yidhi maxaa saacaddan inay wada, waa waqti dahiira weeyaane. markaasay yidhahdeen aljuuc yaa rasuul allah, gaajaan bannaanka ugu soo baxnay, yidhahdeen qaladii waa dhex fadhi kari weynay. innagana maanta waxay dadkeennu ay ku kaftamaan niyow waqtiga maanta halkay ku soo dilaa, maqaayadee tagnaa, halkee ka soo casheynaa, halkee ka soo cunnaa hilib geel? maasha allah, hilib geel iyo cana geel. imaamu lambiya calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib abibakar iyo cumar saddexdoodii magaalada madiina ayay iskaga soo horbaxeen waqti dahiira. markaasuu nebigu leeyahay abuubakar iyo cumarow, saacaddan waa xilli kulule, maxaa inni wada? markaasay yidhahdeen aljuuc yaa rasuul allah, gaajo ayaana wada. gaajo, gaajadu ceeb maaha, gaajadu dib u socodnimo maaha. dad baa ku moodaya gaajadu inay tahay dib u dhac. wallaahi buu nebigu yidhi anigana igama soo saarin aqalkayga ilaa waxay ninkan iga soo saaray mooyaane. arrinka aad la soo baxdeen baan anigu la soo baxay, ujeedda kale kuma socdo. waa israaceen, nin saxaabiyay u tageen, ninkii saxaabigii baa nebigii abuubakar iyo cumar marti qaaday. waa cunto yaroo maalinta ay cunaan markay heleen ayuu nebigu ku yidhi innigoo dhalags, innigoo gaajoonaya ayaad aqalkaas soo gasheen, kamaad bixin ilaa innigoo calooshii nii buuxsantay mooyaane. laakiin wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, nicmadda halkaa maanta aad ku hesheen qiyaamaha waa lana weydiin doonaa buu rasuulku ka yidhi. waa maalin keliya uu nin saxaabiya uu nebi maxamed iyo abuubakar iyo cumar uu marti qaaday, kimis yar iyo urgac yarba u qalay. intii buu nebi maxamed uu ku leeyahay abibakar iyo cumar, wallaahi nicmadaas waa la isweydiin doonaa buu ku yidhi. kam yaa maanta ilaahay inaka inuu nicmeeyey, nicmada ilaahay hoos ma u eegnay? dadku maanta inta ka maqan bay eegayaan, nicmadda intay haystaan ma eegaan.
nicmada diintana waa lana weydiin doonaa nicmadan maaragtaana ijaadka iyo nicmatul imdaadna labadaasba waa lana weydiin doonaa nicmada diinta waa layna weydiino waa ammaano weeyaan diintu nicmatul ijaadi waalimdaadna waa lana weydiin doonaa ilaaha caza wajalla bashar kaa dhigee ku jirsiiyey waxaad haysatana ku siiyey maalin baa ilaahay addoomihiisa u sugi doonaa una weydiin doonaa yowma alqiyaama marka ha ku mashquulin ashyaa waxaan dibadda kaa yaalla ha ku mashquuline camalkaaga ku mashquul camalkaaga hagaaji weliba camalkaagu hadduu hagaago noloshaada adduyadao dhan baa kuu hagaagi aakhiraduna way kuu hagaagi hadduu laakiin camalkaagu baanaado noloshaada adduyada lacagma hagaajin karto dad baa qaar baa u haysa nolosha in lacag lagu hagaajiyo se nolosha u hagaajiyaan baa lacag meel walba uga dhaceen wax walba u barteen nolosha lacag laguma hagaajiyo nolosha waxaa lagu hagaajiyaa iimaankii camalka saalixa lagu hagaajiyaa nolosha waxaa lagu hagaajiyaa xiriirka adiga ilaahay niga dhexeeya lagu hagaajiyaa khudbatul jumca markuu nebigeennu ka bilaabay masjid aljumca fii madiinat almunawara alfaadii nebigeennu ku hadlo way qoran tahay waxaa ka mid ahayd ereyadii nebigu saxaabada uu ku yidhi addoonka hagaajiya isaga iyo ilaahay xidhiirka ka dhexeeya ilaahay wuxuu hagaajiyaa isaga iyo addoomaha xidhiirka ka dhexeeya imaam shaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan markaasuu la fadhiisto wuxuu ku yidhi murugtan kaa muuqata waa maxay ma masiiba kugu dhacday markaasuu haa nin masiiba ku dhacday baa nahay oo ma masiiba dadkaa kale aan ku dhicin ogtooda tu ka weyn maay kugu dhacday markaasuu yidhi haa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun oo masiibada kugu dhacday maxay tahay buu ku yidhi markaasuu yidhi dadkii iyo aniga noqono waan kala baxnay dadkii oo cid aan la heshiisahay iyo cid ila heshiisa ma jirta buu yidhi hooyaday waa dagaal baa naga dhexdhacay aabbahay waana isdarirnay reergaygii waan kala tagnay qaraabadii waan kala tagnay jaar waan kala tagnay waa dadkii oo dhinaca iyo aniga oo dhinaca imaam shaafici raximahullah markiiba uu gartay bifaraasatihi culammadu faraasay lahaayeen nuur aliimaan iyo nuur albasiiray lahaayeen wuxuu arkay markiiba addoonkan isagiyo ilaahay xidhiidhka u dhexeeya inuu go'an yahay ama uu yahay daciif markaasuu ku yidhi su'aal ma ku weydiiyay weydii buu ka yidhi wuxuu yidhi boqol qof raalligelintooda iyo mid keliya raalligelintiisa waa iyama buu ka yidhi markaasuu yidhi mid keliya boqol qof inaad mar keliya raalli gelisaa waxaa ka fudud oo ka dhow hal qof inaad isaga raalli gelisaa wuxuu yidhi weliba midkaa keliya hadduu raalli isagu kaa noqdo ood isaga raalli gelisid boqolka kale isaga kaa raalli gelin markaasuu waa kee markaasuu waa allah buu ka yidhi allah wuxuu yidhi halka nambarka iga qaldanaa baad ii sheegtay wuu yidhi allah kaa jazaa siiyo bals nambarka uma saxaya buu yidhi xidhiirhka ilaahay ee innaka noo dhexeeya haddaan adkaynoon hagaajisanno xidhiirhka iyo makhluuqa xidhiirhka inoo dhexeeyana ilaahay isaga inoo hagaajinaayo gurigaagaad ka baxaysaa waxaad tidhi bismillah tawakkaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah waa ducaa yaroo gaaban weeyaan oo ka soo baxaysa makiinatulcamal makiinatulcamal carabkay ka soo baxaysaa albaabka markaad ka baxaysa aqalkaaga ayaa tidhi bismillaahi baan ku baxayaa tawakkaltu cala allah taladana ilaahay baan u dhiibtay laa xawla walaa quwata ilaa billah xeelad aan maaragtaanay macaasidana kaga weecan kara anigu malihi iimana ahaanin daacadda ilaahayna quwad aan ku qabsan karo iima ahaanine macsiyadan ilaahay baa iga weecinaya daacaddan ilaahay baa dhib yaraynaya ducadaa baad akhrisatay ducadaas malag baa odhanaya hudiita waad hanuuntay waa kufiita wixii adduunyada muraad iyo xaajaad kaa yaallayna waa lagu qabto cid kalaa kuu qabatay waa wuqiita balaayo iyo shar iyo masiibo wixii adduunyada ka dhacayayna waa lagaa ilaaliyey watanaxaa canhu shaytaan shaydaanna uu kaa leexdaa meeluu kuu soo maray ma jirtee shaqo tag baa lagaa idhahdaa waa ducadaa yara gaaban bismi illaahi tawakkaltu cala allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaah ducadaasaa la doonayaa dadka muslimku inay bartaan oo ubadka ay baraan oo dumarka ay baraan imaamu nawowi raximahullah kitaabul adkaar waxa uu ku qoru ku jamciyey min dhalashada qofku uu dhalan ducada lagu akhriyo
ilaa eelka la dhigay ducadii lagu akhriyay buu ku soo qoray adkaar an-nawawi markii kitaabka sheekhu uu sannifay ee maktabada la dhigayna reer dimashq way isku sheegeen kitaabka baa soo baxay kitaabul adkaar baa soo baxay waa kitaab ka warramaya maxay min dhalashada qofku markuu dhasho ducada lagu akhriyay ilmaha yar ilaa qabriga la gelinayo ducada loo akhriyo ayuu kitaabka ku soo qoray sheekhu markii reer dimashq ay isgaadhsiyeen yiraahdeen kitaabkaabuu sheekhu sannifay kii yidhaahda kitaabka lacagaan ku iibsado ku gato ma haysta kii yidhaahda waxaa lagu odhan jiray bixi daara washtari ladkaar war daarta iibiyo kitaabul adkaar iibso daarta iibi inagu daarta maxaan u iibinaa dhoof qaxooti aqalkiibuu iibiyey baad maqlay dalkiisiibuu iibiyey ilaa ayna halkuu socdaa ilaa bilaad alkufri buu u socdaa dhulkii la doonaya in laga soo hijroodo ayuu intuu daartiisa ibiyagu hijroonayaa ciyaalkiisii islaantiin afka ku qaadan afka ula baxsanayaa maxaad u wadaa xaggeed u wadaa wadanadaasaan geynaynaa buu yidhi mid baa yidhi xaggeeddii ciyaalka wadanadaasaan u dhoofinaynaa buu yidhi oo dalkeennana afrikaan nabadgelyada laysuma hadlayn kara buu yidhi halkaaba nabad taalla nabad run ah damaan weligeed inay dhibaato ka dhacayso miyaa waa damaan yaa kama dhacayso afrika bu kule lama garanayo soddon sane soo socota way isbedeli kartaa tacliin male dhakhtar male shaqa ma jirto nolol ma jirto nabadgelya ma jirto he dhulkaasa nabadu taalla dhulka inuu ubadkiisa u qaado daartu u iibinayaa muslimiintu dadku waagay iimaankii camalka saalixa iyo ducooyinka nebiga ay yaqiinsanaayeenna waxay odhan jireen daarta iibi kitaabul adkaarna iibso daarta iibi ducada yare gaabaneeg yaa guriga markaad ka baxayso ilaahay kugu ilhaamiyey bismillah tawakkaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah ducada ninka yidhahda buu nebigu leeyahay afartaasaa loo bishaaraynayaa waad hanuuntay oo dariiqii mustaqiimka ayaad ku dhacday waa ku fiita muraad wixii adduunyada aad ka lahaydna waa lagu qabto cid baa ku dabooshay waa wuqiita shar iyo balaayo iyo masiibo wixii adduunyada jirayna waa lagaa leexiyey shaydaanna meeluu kuu soo maray ma jirta socaba la leeyahay qofkaas waa ducadaas ducadaana carabka ay ka soo baxaysaa makiinatu lcamal man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna ayaa ii dammaano qaadayay buu nebigu yidhi carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyey dembi ka ilaalin oo janno ugu ballan qaada man takafala lii anlaa yas'ala annaasa shay'an wa atakafalu lahu biljanna faqaala thawban ana yaa rasuula allah nebi maxamed asxaabtu ka dhex hadlo wuxuu yidhi ayaa ii ballan qaadaya oo ii kafaalo qaadaya inuu bini aadanka waxba weydiisan oon aniguna janno ugu ballan qaada thawbaan baa yidhi anigaa ku ballan qaaday buu yidhi inaan bini aadan gacanteeda hoos dhigan inaan bini aadankayga baahi u sheegan inaan bini aadan sideeda aan tala saaran anaa ku ballan qaadaya buu ka yidhi sharad baa la galayaa sharad xadiiska hore muxuu ahaa ayaa ii dammaano qaadaya carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyaiyo dembi ka ilaalin oon aniguna janno u ballan qaada labadaa haddaad xafido jannaa lagu ballan qaaday man takafala lii ayaa ii kafaalo qaaday buu nebigu leeyahay inuu bini aadanka gacanta hoos dhigan uu sidaa odhan oon aniguna janno u ballan qaadaa thawbaan baa yidhi aniga thawbaan saxaabigaas markuu da'diisu weynaatay suuqa magaalada madiina isagoo faraskiisa wata intuu soo galo jeedalka faraska uula dhacayo ayaa suuqa kaga dhici jiray dhexdiisa rubbamaa laga yaabaa soo jeedalkaasi nin meesha maraya inuu kaga dhaca raqabadiisa inuu degtiisa kaga dhaco ma odhan jirin isoo sii bal intuu dhaadhaco ayuu gacantiisa ku soo qaadan jiray markaasaa lagu odhan jiray yaa thawbaan saaxibu rasuulillaahi baa tahee nin da'weyn baa tahee jeedalka agteeda ku dhacay maadna tiraayada annaka noo dhiib markaasuu odhan jiray nebi maxamedaa ballan la galay ballankii nebi aan la galay baan buuxinayaa buu odhan jiray
لا تسألن بني آدم حاجة وسل الذي أبوابه لا تحجب فالله يغضب إن تركت سؤاله وبني آدم حين يسأل يغضب بني آدم باهد هذا هو الشيء باهد هذا واحد الشيء تاع إله البابدي سمر والبأن لحرين إي البابدي سؤال فريهين كباهد هذا هو الشيء هداد بريد إلهي آد دي سنة إلهي واكو عرون يا بني آدم كهداد بريدنا بريد يكون عيان بني آدم باهد بدن يوم إيه مكتاب بدن بولا سكون عام تاسيلي من آدم هدات رادت كين وكنع إلهي هدات كين أرم ويدد اسنا وكو عرون قاعدت المركة واحد اللي نوسي يي إنا إلهي حصلي قلنا إلهي برينو صاري مالك بن دينار رحمه الله هبين هبين هذا كمد وكو منامي منام بالغو يركع مساجد كوي على حافظة ومدينة بصرة إنا يرى الشابة جوغا وإلهي كو عبودية صدح مال مودير كاس عتمعن هذا الراشن كريو اوغي بالو يدي منام منام وكعي انت دي بو سو دياريه مسكيد كي ويمدي و هو سو غلى ان يرو شاب دعيسنا شباب كيني شباب كاس كوي انت دي بو ادغي ولا عني بركي عنت اس بس برتين اي ودا عنتيين بو كو يري أقل كيغو وحو كوي الله حافظا حافظا كده بيسو كوي الله ودادا ساو صومر صدا او صومر مرا لي مركات باهات عمتو باهات اي كالي بو كيغي هذا القامر كوي يركي يرام مغلب وجي سيبو بدلي وحوري ما دي تقان نهري مي ما كو أقان نهري ميا حالي أدقو هردا كأمر ككوكوسي ينات كعدو عمتو آدي سوكر سود اي كنتو كابريو دي سينتون دائما أدقو كوي ما دابو كيغي إذا سألت فاسأل الله كاسم بري بودي ملك المبريو الباب كمخلوق وانسكح لي بودي عنكو الباب كخالق عنك بس حديرك إلهي إنك إنك دحيا حدو إنو حقاقو نولش أدوية دا إنو حقاقي حديرك إنك دحيا إنك إلهي محاكو حقا جنينا جرك إن عمل كوناكسن وينو كصوبحا صلاة دي وعمل وناكسن صونكي وعمل وناكسن قرانكي وعمل وناكسن صدقة دي وعمل وناكسن فديك مسكيتك وعمل وناكسن ذكرك وعمل وناكسن تعليم دين الله برن وعمل وناكسن دين أمد الله لغو يرى وعمل وناكسن عمل وناكسن بل ربعين لك الشغل صلاة دي الصبح أي نبي قال نكبح عليه الصلاة والسلام صحابة دي سيب النبي صلى الله عليه وسلم وحيري كي نبا ساك واقو بريئي سقو صومن أبي بكر بايد آنقا كينيبا ساكو واغو أبريي إساقو غف بوكان صوب بوغضي أبو بكر بايدي أنيقا كينيبا ساكو واغو أبريي إساقو جنازي آسنا كسو قيب غلي أبو بكر بايدي أنيقا كينيبا ساكو واغو أبريي إساقو ماركتاني غف حانو سنة يسو زيارتي أبو بكر بايدي أنيقا بارك أبو نبي قد خسال كان سو شاكي نين أما كولانتا حد دي أو كولانتا نيقا سواه الجنة برسولكو يولي قبل صلاة الفجر أيو أبي بكر الصديق إسقاط صومن واجو أبريي إسقاط صومن آس نكسو قيب جلي قف بكنا سو زيارتي مسكين سوق ودي وحصوصي دار العمل بي جوجيني قرتيني دار العمل إني جوجان بي قرتين دار العمل بين جوجنا دار الجزاء هل كان ماها دار تلا نجوا أبال مرينا أدويدا ماها أدويدا نوا دارتي عملك عملك نواح وكصبح يا واجركا ماشينك عملك السمين يا واجركا جن جركن أي الله دون يا إلهين لقول رالقي لي حبناها بس دان حبناه الناس إلهي كو عبدنا كو أدعنا الدوية دان سدام دون الله إلهي نو يلي قلبتان شيقا يي كتابك إمام ابن الجوزي رحمه الله أولي صفة الصفوة تسع عجيب وكشك عبد الواحد بن زيد نل أورنجري نصالح عابد ريمك أيوها هبين هبين هذا كمدة سود ودعاء سنة يو الله بري يي أيو إله يو وحول إله يو قبلها مؤمنات كا إذ أنا جمارك تاني أدوية ذا على آخر ذا جنة ذا يقول تلاقي شيء حد يأدون كجوعان إله يتصبوا لي وصيح ذا مركو دعاء استي بس كصيح ذا منام بالغو يدي قبل دم ميمونة السوداء ليدا إعراق كنول
ee magaalada Kuufa ku nool ee miiga Kuufa ku nool ayaa kamid ah gabdhaha muuminaadka jannada lagu guurin doono. Makku ka dhaqaaqay, Ciiraaq buu tagay, magaalada Kuufa yimiday, dadkii buu wareystay. Markaas loo sheego leeydi wartaasi waa tu macduurada oo dadka ma soo dhex gasho magaalada dibadeeda xoolo ku dhaqataa. Waa iyada waxaan rabay ii tilmaama halkaa maro u tag baa lagu yidhi. Wuxuu yimiday iyadoo adhi badan dhex joogta, adhigeygii iyo waraabuhuna isla daaqayaan isla cunayaan. Markaasay jubbad suufa ayay markaa huwantahay, salaad bay tukataa 800 maan u malan iyaan u malan kitaabka inaan ka arko. Subaxdu kaliya 800 rakacay tukataa, way tukataa, way ka baxdaa, way tukataa, way xidhataa, way tukataa. Markaa bay dareentay qof bini aadana inuu meesha soo dhawaado adhiga soo dhex galay, salaadii bay khafiifisay, kolka salaadii ka baxday ayay ku tiri ibn Ziyad, ibn Zayd bay ku tiri, ballankeenu halkan maahayn oo aakhire iska socod bay ku tiri. Uu la yaabay, magaciisiina way sheegtay, muraadku u socdana way sheegtay, adhigeygiina u eegaayo waraabihiiba iska dhex socdo oo la cabayo oo la daaqayo oo dhex jooga. Wuxuu ihi ina Zayd inaan ahay oon arrinka u socda ayaa kuu sheegay. Waxay tidhi xadiidkii nebiga maadin lowday, ina alarwaax junuudun mujannada famaa tacaarafa minha i'talafa wamaa tanaakara minha ikhtalafa. Xadiidka nebi maxamed uu yidhi arwaaxda bini aadanku waa askar ilaahay oo isku xidhan weeyaan. caalamul arwaax baan wada joogaynay, labadii ruuxi halka sare isku taqaanay, adduunkana way isgarana, way is-urina, way isfahmi. Hadday halkaa isku soo diidayna adduunyadana way isdiidiye, arwaaxdana istaqaanee salaama bay ka tiri, ballankeennuna waa aakhiro. Su'aalka lama ku weydiiyaa, weydii bay ku tiri su'aalka. Hadalkana soo gaabi, adhigaagan waraabuhu kaa cuni maaya, maxaad ku akhriday buri bal ii sheeg. Waxay tidhi ha la yaabin anigu ilaaha khaaliqa rabbigay xiriirkii naga dhexeeyey baan adkaystoon hagaajistay, labada xiriirkii ka dhexeeyeen ilaahay ba hagaajiyey. Inagu maanta diin marka la hadal qaado waxaan u haysanaa diinta manfacadeedu inay aakhira un taalla bas. Waddanka Yaman bari annagoo joogno ijtimaac ka qayb galayna ayaa gaadhi laan kuruusaraan hormaray, xagga dambe waxaa ku qornaa addunya bilmaal walaakhiratu bilacmaal. Adduunyada lacag baa kuu haysa, aakhiradana acmaal baa kuu haysa. May hadalkaasi waa hadalka cilmaaniyiinta weeyaan. Adduunyadu inay kuu hagaagto haddaad dooni, aakhiradu inay kuu hagaagto haddaad dooni, labada daarood inay kuu hagaagaan haddaad dooni, waxaa kuu haya camalka wanaagsan baa kuu haya. Adigi iyo ilaahay xiriirka niga dhexeeya un hagaaji bas. Waata maanta bini aadanka caalamku ay garan laayihiin oo cilmigan fahmi laan ah. Man axaba an yubsada lahu fii risqihi wayunsaa lahu fii aharihi falyasil raximahu, buu rasuulku yidhi. Ninka jecel in arsaaqada loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, buu rasuulku yidhi. Rasiqa in laynoo waasiciyo ma doonayno, bal ninkii rasiqa in loo waasiciyo doonayo gacanta taal. Laakiin xagee ka doodoonaa ibuka inagu meel kale raximkaaga xidhiidhi. Abaha, hooyada, adeerka, abtiga, habar yarta, eedeeda, ilma adeerada, walaalaha, kuway dhaleen, xidhiidhi. Lacag dadka laguma xidhiidhiyo. Lan tasicu nnaasa biamwaalikum walaakin wasicuuhum bibasti lwajhi wa xusni lkhuluq, buu nebigu yidhi. Dadka lacag laguma deeqa, buu nebigu yidhi. Lacag dadka lacag kuma wada gaadhi kartaan, dadka lacag kuma wada raalligelin kartaan, laakiin dadka waxaad ku deeqdaan, buu rasuulku leeyahay. Wajiga furan iyo dabeecadda wanaagsan, wajiga furan iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka lacag laguma wada deeqi karo. Khilaafadii Cumar ibn Khattaab radiyallahu anhu, baytulmaalkii bay lacagtii halkaa noqotay. Maxaa ka yeela dadka u qaybiyey buuri lacagta? Waa la qaybiyey oo haddana way hadhay. Jumco walba markii laga baxa salaada jimce, dhalinyarta iyo dadka masaakiinta iyo ducafada lacagta wada siiya, buuri Cumar. Cabdiraxmaan bin cawf loo yidhi amiir almuminiin,
بيت المال قوي لعك كجري هدات هذا وضع بحية إلى هاي نوما كأن بلايا هدي بلايا بريت ما ضو محن محن قاشان كدي قلنا وس كده دفعنا بوكيل مركز ويد عبد الرحمن أو عرب كأجا شيطان بكو هلا يقول ما أنت لقنني الله حجتها ووقاني شرها بوكيل هذا الكآتري حجدي سيلهاي بعيل لقني بلا يدا صوص عطنا شركيجا إلى هاي بيجبت بادي ونجبت بادية بلا يدي مصيبة إيمان إيسا وحنودي أرسل ما تقرن بيقول نودي أرسلنا ما يا نبي محمد وحودي أرسل ما نودي أرسلنا بيقول وما حي إلى هاي طاعة دي سي طاعة النبي حدانا إيسنو بلا يا نقول نقول عميس بلا يا إيمان ميس بوكيل ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب سيدنا عمر فاروق آية داس وأخرية آية داس أنا خرسنا إن أون هاي سنة هذا إلهي حرق يس هاي سنة أون إيمان يتقوى كاملة عن لنا هاي إني كستون نقول إيمان ده ملك بحنا إلهي نو يا لا يا أرزا غدنا ملك فيلم بإلهي نقصينا يا سلة الرحم رحم كل حريريو أرزا غد ويزياد ويزياد نيسا استغفرتنا أرزا غد ويزياد نيسا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا استغفرت هذه للي مادو أرزاق دا إلهي واسعنا يا تقوى دي ما أرزاق دا الزيادين ستقوى دي توكل هذه إلهي لا تلسارتنا لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماسا وتروح بطانا بنبي قولي هذا إلهي ثلاثة أودي من إنسان تلسار الشدي إلهي حقه أولها إلا تلسارته صدى شمبره وقودي إلهي نيو قودي لهم رسول كوري شمبرته صباح دي وحي كبحي زبوري يدو على شهدو أي مرنتهي وحي سوى نغطى يدو على شهدو أي بوحدو دكان كما شغيسو بيرنا مفلتو حول مدقتو يارزق إلهي بارزق توكل أعماشا سيهدي جركينا أي كسوف شبع علمد ليهين لرشينا الدوية دمركا وحنون وغنسا جنة جنة كسو ما أنت مسلمين تمركا ديكتنا لرشي كجران جنة كجران ما يعني عذاب كجران ما أنت مسلمين تو الدوية دو شيدا داتك عبسنا يا ما أنت ومسلم داتك قحايا ومسلمين داتك اللينا ومسلمين داتك إسلينا إزدلا ومسلمين داتك العاونا ومسلمين داتك اللو قرمنا ومسلمين dadka xirooyinka oo ween loo sameystay ee qaxootigooda la qaabilay waa muslimiin khilaafadii umar ayaa abaar ba ka dhacday magaalada madiina iyo duuleedkeega aryaafal madiina dadkii miiga aha xoolahi ba ka dhamaaday magaaladii bay u soo qaxeen umar ibn khattab ree madiinu targhiibiyay waxa haysan la baxbu yiri nin walba wuxuu hayay buu bixiyay markaaba dadkii oo dhan raashigii la siiyay abaarti ba daba dheeraato roobkii ba raagay maalin walba toddoba qof baa dhimato la aasa maalin walba toddoba qof baa dhimato la aasa markaas Umar ibn Khattab warqad buu diray Umar ibn Aas oo Masar jooga wuxuu adiga jooga wadankii barwaaqada badnaay ee wabiyal kala haye soo dir macaawano markaas uu soo diray maaragtana macaawano awr braashin laga soo buuxiyay macaawanadii markii la keenay dadkii la siiyay hadana abaarti way daba dheeraato roomadiine gaajadi way sii ziyaday faqrigii uu sii ziyaday abaarti way sii ziyaday ni saxaabiya orgi yar soo qabtay orgigii buu qalay hilib baa uu ka waayay lafa mooyaane wa muhammada buu yidhi uu sii xad habeenkii nebigu manaamku arkay calayhi salaatu wasalaam yaa rasuulallah dhibaatadaas nagu dhacday markaabuu nebigu ku yidhi cumar salaaniga gaadhsii laakiin cumar oo sidaan ku mooday ma noqono waa ku siday ka dhabuu ka yidhi cumar salaaniga gaadhsii horta sidaan ku moodayna ma noqon oo kacay inuu hurdadii buu ka kacay masaajidkii buu yimiday cumar buu u sheegay cumar muslimiintii oo dhan buu yeeray saxaabadii fariinta buu nabigu ii soo diray maan qaldamay bal ii sheega hawaad qaldantaa laga yidhi waad qaldantaa maxaa ku qaldamay kolkay abaari ay timaado ee roobku nagu yaraado waxa uu nabi maxamed uu na baray inaan roob doon salaatul استسقائنا تكن هذا يقول أمير كي مؤمنين تأتحي
أمير باتهاي أمير خليف باتهاي إلهي دعاء هذا وأقبل يا دتك إن تودو صارت مارك تاني مصلح إن تودو صارتو هن ندعي بكل هذا مارك بنانك وصباحين هل كان عمر كدعي هل كي سقى عمر تاجن أي فتك وحلاك دح مغلو للي يا أتاك الغوث يا أبا حفص يا عمر قرمتك يا عبد البتي وكويم دي هل كي يكو جوغا إلى الروكسي صلاة بين لي مادين حاجة دي لحي او دبول معاونا او تمدي باحيد او دي ويسي زيادة هل كي محان كفهمينا بني آدم كو مر الله مركي بني آدم يا مخلوق جستان باحيد او دي ويسي زيادة فقد ويسي زيادة مشاكل كي مشاكل كنا وصيبي ريا مركز سو بني آدم كو حق إلهي أصول نقضانا إلهي حالة دو ديسنك مركز بني آدم كبدل إياه مسلم أيها المسلم أعمال أحكامها إلهي النبي قال إنه أصول دي بي حدي مسلمين تو قرتان نظام كعالم كو نبدل إياه روب الدين لو أيو قال هذا ما أنت للي تكنولوجي بي قادين هرمر بي قادين آلد ما هيان أي ربكو كاني كران ولكن نبي محمد إنك وحوه النبري صلاة دي دعاة الرب كان لكو كاني ونبي كن نبري نبي ربنا إسرائيل دقال بو قال دقال جهاد دقال كي أسعر وقال إسلام لسكول لين أيو صلاة دي عصر با قاد مرقاس النبي وش يقين لذين يا نبي الله صلاة دي عصر با تاقن صلاة دي با تاقن نبي وحالي فرتي سكو فيق عد عد صلاة وفيق والنبي إلى هاي الدور تور رسولا مرقى سيلا أدقوا أمر بعد قصة عطا أنا كنا أمر بعد قصة عنا كان أمر جيسا كوة دصة عنا أيام ويدي سنين كو جوجيه هل كان نوجوك بريلا أن قال ذاك لبحي هل كان هكذا غابين حديث هو صحيح دقال كي بي ودين وي ودين وي ودين قال ذي بي جبيين وي كبول استين غنيمة ذي حوله بي لصوهرين kol kay gooshi ay gacanta ku dhigeen wax walba ay guuleysteen ayu nabiga ku yiri cadaabta ay noo eega wali halkii bay joogtaa soo ma joogtaa salaad ay imikaa tukanay laaguri marka salaadii tukadeen buu yiri hadaba imikaa iska socdo iska dhacbu ka yiri horo marka caalamku ma gaaray imikaa caalamka horo maray baa horo maray birahan qeyliya horo maray birahan wax duubaya horo maray bani aadam kuma horo marin maanta أصبروا دعنا إنكم أنت إن كلجي ميل جوجا مغلي فتك ده حد يدور لقلا يا هاي بيرته بال وجيه ضرورته بيرته بالروك وجيه ضرورته وجيه وعيا ضرورتي بو إيجي ميل بيكود عادي بركت بيه يكود عادي بيرتي بو يمدن إنه حوار كده تاجن وبيه سي بيرته مانقت كوجو وعيناي مركز في المقعة مقعي بوش يقول مقعي وكم مغلية فتك ضرورة دحدة إذا يا مقعي سيبا سكوتا قيب رسولك ويجري مركز في المقعة هذا يقول ويدي سمقعي ويقول والله وحق لكم ويدين وحان مغلية مقعة وفتك دحدة إذا لقى الشيء يقول بيرت هذا محاد قصة ميسا إي شيء ضرورة واك إلهي هذا وكوك هنا ويقول هذا دي ويدي سي بيرت هذا مركز إيسو قوضو أي صدح قيبي أمري هيجا قيب بيرت أي أكو عليا قيبنا أني أوبت هيجا أي عنو استعمالنا قيبنا واسطة قد استابوني من فرس حديث تاس وهو صحيح وبني إسرائيل أي نبي قلنا الشجع قصة صحيحة محوك هو الشجع نبي محمد عليه الصلاة والسلام وحلقوا قب برارو جنيا حدد عمل كأجه هيجا جسد حدد أذكي يا إلهي حرير كي نيدح يا هداد هكا جسد نرى الشهادات بيدن يتأخر وحبك حمان ما يعمل إنك وحمدوننا وحول بينك هكا جن العقل وحول بينك هكا جن أود وحول بينك هكا جن قبيل وحول بينك هكا جن عقل مي نرى الشهادات بيدن إلى هاي باهيا نرى الشهادات بيدن إلى هاي باهيا إلى هاي نرى الشهادات بيدن يتأخر لابد أبوح إليك هكا جن يا والدين ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا سعي بالله شيء سعي مشكور
ilaahay u socdo nikan beertiisa inta ka soo gooda ayuu xuquuq al ibaad bu kayla liya bas haqi adamu kul haayeen wa sadaqad ku kala reeban israayila ayaa mid ka reeban israayila ka dalbay deyn deyn kun dirham kun dinar wuxuu lacagta han ku amahiye hadiskuna waa saxiix han ku amahiye ayaa markhaatiya markaas ilaahay baa noo maraga bukeyd kafa billahi shahida bukeyd markaas oo runtaas oo run haddii dimatid haddana waa deyn weeyane ayaan u raaca lacagtaydi kafa billahi wakiila ilaahay baa duu raaciyo iga wakiila buudi markaas wallahi waa runta lacagtii buu u dhiibay way kala qorteen maalinta lacagta keenayo labada nin waxay ku kala nool yihiin laba qar oo jasiirad dadba u dhaxaysa maalintii kan deynka loo soo celinayay dhinaca buu soo joogsaday kii kalena qarkii kale uu joogaa doontii uu raaci lahaa maalintaa maysan imanbu rasuulku yidhi sallallahu calayhi wasallam kolkay gabalku uu sii dhacay haddeetoole doon ma jirto wax la raaca ma jirto ayuu qori intuu soo qaaday ayuu dilaaciyey warqad buu ku qoray yaa rab yaa rab badda adaa abuuray dhulkii cirka adaa abuuray makhluuqa adaa abuuray walaalkayga muslimka maalinta lacagta uu ideyminayay marag buu iweydiistay markhaati adaan kaa dhigto uu ku qancay wakiil buu iweydiistay adaan kaa dhigto uu ku qancay ilaahow maanta aniguna waa anigaa imida baddii markab iyo doon ayaan waayo la kulmi waaye ilaahow addoonka ammaanada iga gaadhsii buu adaan loo dhexeeyey warqaddii buu ku duuduubay qorigii buu dhex geliyey mara kale ugu duuduubay baddii buu ku tuuray masaafada inta u dhaxaysa laa nadri intay tahay laakiin siduu doonayo la waayo inamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra qofka ilaahay ka baqa ee ilaahay ka cabsada ee xaqa ilaahay ilaaliya xaqa bini aadamkana iska ilaaliya umuurtiisoo dhan baa ilaahay waxa ka dhigana fudayn xaal nolosha nagu adkeeyay maanta qof kasta maanta la fadhiiso muslim uu cabanayaa madaxdu way cabanayaan oo shacabkay ka cabanayaan shacabka muslimiinta way cabanayaan madaxdooday ka cabanayaan aabbuhu uu cabanayaa inankuu ka cabanayaa inanku uu cabanayaa abihii buu ka cabanayaa inantu way cabanaysaa hooyadeed bay ka cabanaysaa jaarku jaarkuu ka cabanayaa qaraabadu qaraabadee ka cabanaysaa qof kasta waraysa waa kaase wuxuu kuleeyay xaqayga baa iga maqan xaqaaga ilaahay ka qaado xaqa bini aadamka laakiin iska ilaali tu'adduuna xaqa alladii calaykum watas'aluuna allaha alladii lakum baa nebigu saxaabada markay weydiiyeen madaxdu hadday xaqayga naga hadday xaqayga qaataana bal ka waran markaa buu nebigu xaqay nagu leeyihiin inagu u gudo iska ilaaliya xaqiina ilaahay baa ka qaadi doona buu rasuulku yidhi lekan inuu xaqa iska ilaaliyo halka u yimiday qorigii buu badda ku tuuray qorigii oo biyaha dul sabaynaya ayaa xaqii kale soo gaadhay kii kale markuu waayay wax doono soo socotay markab ayuu bal qoriga yare badda dul socda maad iska qaadatidood reerkaagii xabaha uga dhigta ducaa ajajabsadaan kolkuu qaaday reerkii buu u geeyey oo u jajabiyey warqaddii baa ka soo baxday oo kala furay lacagta oo sideediya ayaa soo gaadhsiiyey yaa soo gaadhsii ilaahay baa soo gaadhsii innaku waxaad moodaynaa nidaamkan caalamka inuu kombyuutar adduyada ku socoto waxay adduyadu dowlada sameeyeen caalamkan nidaamka ilaahay buu ku socdaa wuuna ku socon jiray wuuna ku socon doonaa laakiin dadkii nidaamka ilaahay la tacaamulaya maanta aawaya qisas kaasoo dhan nebigu wuxuu noogu sheegayaa waa dadkii nidaamka ilaahay kaga faa'iidaystay iimaan iyo alla ka cabsiyo diin iyo taqwa innagana maanta waxaa laynagu qufulay salaaddu manfacadeedu qabriga ku sug adduyadan shaqa wax ku haysa shaqo waa ka dhalinyaradeenni badaha ay ku dhammaadeen badaha saxaraagay ku dhammaadeen beri dambe labadii nin is arkeen
uu ku soo boodo uu calaacalay iga raali ahow iga raali ahow maalinta aba diwaan imid waxaan soo raacan waayay awal walin hawl baharin ilaahi ilaahi maraga aad ka dhigatay ka fiilka aad ka dhigatay ayaa amaanadii ka soo gudayo isla maalintiiba lacagtii way soo gaadhay buu ka yidhi isla maalintiiba way soo gaadhay lacagtii qisaskaas waxa la inoogu sheegayaa qaar quraanka ilaahay ku sheegay qaar nabi maxamed axaadiisa saxiixa inoogu sheegay waa maxay weeyaan waxa uu nabigu inaga doonayaa oo nabigu inala doonayaa inaan noqono kuwa rabbaaniyiina walaakiin kunuu rabbaaniyiin maadiyiin lama noqdo maadigu waa maxay waa qof waxa uu arkayo un aaminsan ka maadi baa la dhahay maadi waxa uu arkayo buu aaminsan yahay rabbaaniguna waa maxay warka ilaahay nebigu ay sheegeen buu rumaysan yahay warka ilaahay nebigu ay sheegeen marka inaan camalkeena hagaajisano adduunka laynoo keenay wallaahi camalka haddaan hagaajisano nolosheena ilaahay ba hagaajin cumar ibni cabdilcaziiz raxmatullaahi calayh maalintuu dhimanayo xoolihiisii oo dhan u bixiyey waxaa lagu dhihi ciyaalkaagi waad kaga tagtay faqri baad kaga tagtay wuxuu dhihi ciyaalkayga diin baan baray buu ilaahay baan baray oo rasuulkoogaan baray oo shareecada islaamkaan baray oo xidhiirka ilaahay baan baray diinta aan baray hadday qabsadaanna waa saalixiin saalixiintana ilaahay baa tawaliyay buuhi arrimahooga gaajo uga yaabi maayo buuhi ciyaalkayga waayo ilaahay baan baray buu ilaaha qanigan ku xidhay buuhi ubadkayga hadday haddaan uga taga xoolo buuri dhaxal oo ay faasiqiin ay noqdaanna aniga qabriga lagu weydiin maayo maxaad uga timid xoolaha ay ku tumanayaan lay oran maayo buuri kulligood baa la yidhi maalintuu dhimanay waxba ugama tegin laakiin kulligood wada aqniya baa ilaahay ka dhigay laana diin baa la baray inaan ubadkeenna diinta barno oo inaguna jidhkeenna diinta barnaa loo baahan yahay jidhkeenna jidhkeennan xubnahan gacantu axkaam bay leedahay dhegtu axkaam bay leedahay ishani axkaam bay leedahay carabku axkaam buu leeyahay calooshu axkaam bay leedahay waqtigaagu xukun buu leeyahay innaku maanta waxaa leenahay dadku waqtigay aflagaadayaan maanta yasubu dahra wa ana addahru baa ilaahay yidhi ina aadan baa i aflagaadeeyey oo waxay caayayaan zamankay caayayaan zamankaa iga xun zamankaa iga liita zamankaa iga jeeda zamankaa maanta aniga halkaa i dhigay zamankay caayayaan baa ilaahay yidhi zamankuna waa aniga baa ilaahay yidhi waqtigu waayo waa aniga baa ilaahay yidhi uqallibu layla wannahaar maalinta iyo habeenka ayay biluhu ka samaysmaan sanadaduna ka samaysmaan qurumuhuna ka samaysmaan saacaduhuna ka samaysmaan waxaasoo dhanna wuxuu ilaahay leeyahay waa aniga amarkaana iskale maalinna wax kaa bedeli mayso habeen wax kaa bedeli maayo afrika wax kaa bedeli mayso oroba wax kaa bedeli mayso lacag wax kaa bedeli mayso faqrigu wax kaa bedeli maayo qabiil wax kaa bedeli maayo qabiil oo sare wax kaa naaqusi maayo ka wax waliba bedelaya nidaamka gacanta ku hayo waa ilaahay ilaahay inaan baranno waa nagu waajib war iimaanka barashadiisu ma waajiba mise waa sunna ya fardu cayn calaa kulli muslim weeyaan iimaanka in la bartaa fardu cayn weyn calaa kulli muslim waa shayga ugu horreeya nebi maxamed saxaabada uu baray weeyaan tacallamna aliimaan thumma tacallamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaanan bay idhahdeen iimaanka ayaan barannay kadibna qur'aanka ayaa noogu xigay thumma maxay sheegaysaa taraakhii zamanka iimaanka ay barteen iyo zamanka qur'aanka ay barteen farqi baa u dhexeeya markaasay idhahdeen qur'aanka barashadiisii dambana iimaan baa nooga ziyaaday qur'aanka barashadiisu waa maxay qur'aanka axkaamtii baa la socota salaaddii soonkii zakadii sadaqadii xajkii amri bilmacruufkii dana kadib iimaan baa nooga ziyaaday salaada iimaankay ziyaadinaysaa soonkii iimaankuu ziyaadinayaa xajkii iimaankuu ziyaadinayaa zakadu iimaankay ziyaadinaysaa sadaqadu iimaankay ziyaadinaysaa xuquuqda bini aadamku oo layska ilaaliya iimaankaagii diintaadiibay ku ilaalinaysaa laakiin waxaasoo dhan maxaa ka horreeyey nebigu ummadda allah buu baray allah allah markay barteen amarka inay qaataan baa u dhib yaraatay
maanta dadka muslimiintu ilaahay macrifadiisa iyadoonan qalbiga gelin, haddaynan qalbiga macrifadu aynan degin, waxaad arkaysaa qofki isagoo qur-aanka yaqaanaa oo salaadiina aan tukan karayn ma dhacdo. kuwa maalin qaylayo iska barjeynaya waa kan jamacadadu dadkay ziyaartaan ma ogtahay, ayaan u galay si fiican bay noo soo dhaweeyeen oo BBC iyo raadiyogana way baktiyeen oo wayna dhegaysteen. markaan u yar dhammaynay wacdigii ee nidhi dee fadhiguna kala fiicaneh masaajidkeenna mariyo na raac, mid baa gacanta taagoo yidhi nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa soo diray, waxa lagu yidhina maad maqasheen buu yidhi. markaasaan aamusno, kuwii la barjeynayay baa yidhi war ninkani waa jaamiciyo waxbuu inii kordhina ka dhagaysta, haye noo kordhiyo jaadka uu taqsiisan yahay sigaarkana. nebiga waxa lagu yidhi maad maqasheen, bal loo sheeg fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytirin ilaa man tawallaa wakafara. hadalkaa ka warrama dadka waani baa nebiga laga yidhi adu waaniyo uun baa tahay diinta dadka qasab kaga dhigay ma tihiin. nebigii baa sidaa lagu yidhi waad noo sheegteene qasab ha nagaga dhigine iska socda. markaasay kulligood yidhaahdeen ninkaas sheekhaygu waa ninkaas shaydaan baa sheekhina oqoontii uu hayaa, laakiin taqwadii baa hoos u taal, iimaankii baa daciifa. anagoo jawlad bari socono baa nin u tagnay soomaaliya oo la yidhi ninka waa soomaali, waa nin meel fadhiyo khabri cabaaya wadannada gaalada. markaasaan u tagnay oo asalaamu calaykum, markaasaan calaykum asalaam xageed ka timaadeen meesha ma maskiid baa meesha asalaamu calaykum tana leedihiin buu nagu yidhi. maya dalkii aan ka imano qaaraddii afrikaan ka imano ininkaani soo buuqano inaad maskiidka noo raacdaan doonayno maskiidka ah diinta ayaani bar ininka buu yidhi diinba ma taqaanaane sawka ilaahay yidhi maa laa taqrabu salaata wa antum sukaara xata taclamu ma taquluun. maya nisakhraana oo aayaddu dalilinaya eeg macluumaadka uu hayaa laakiin yaqiintii iyo iimaankii baa daciifa. markaasaan ku nidhi laa baas na raac sidaa nagu raac ima raacay na raac jamacadda intii kalead soo salaamiya na raac ilaahay fadligii ninka sidii buu nagu soo raacay. jamacaddii buu la dhagaystay, habeenkii buu nala seexday, subaxdii markuu kacay ee khamraddii ay ka bacday uu arkay miskiin laga dul eedaamayo uunbuu telefoon qaato wuxuu yihi uun ayaa meeshan i keenay ii sheegay bui waan xidhibe booliis baan ugu yeedhiyay waddankan haddii booliis lagugu yeedho waa khalaas waa lagula tegi uun. markaasaan idhi ar cidba kuumay naga raalliha waa iska socow bas iska socow. markii dambe raggii noo sheegeen waxay nagu yidhaahdeen ninkaa waddanka markuu soo galay caalim buu ahaa, weliba masaajid waddanka ku yaallu imaamka ahaa bay nagu yidhaahdeen. maantana dariiqu khamriga ku cabaya macluumaadku waa shay waa gooni, iimaankuna waa gooni weeyaan. ummaddu maanta iimaanka hoosu yaalla, iimaankeena inaan kor soo qaadnaan u baahannahay. markaas sidaa darteed bay saxaabada rasuulku inay iimaanka bartaan oo iimaankooga badbaadiyaan wax walba way ka doorteen, wallaahi wax walba way ka doorteen. dan saacada gaadhan umalay waa yaa ma soo gaabaya kolka in yar insha allah in yar insha allah allahina barakeeyo. saxaabada rasuulka diintu markay dadaal kugu timaado noloshaada wax kasta waad u hurtaa. abu salama markuu hijroonayay xaaskiisii baa laga reebay uma joogsan, waxay ka dhigan tahay xaaskaagiiyo ilaahay nebiga kala dooro, ilaahay nebigu doortay islaantii waa laga reebay, ilmihiisiina tolkii baa la noqday, isagiina madiinuu joogaa sannad bay kala maqnaayeen. maxay u kala maqnaayeenna? diin darteed. suhayb ar-ruumi markuu ka baxay magaalada maka uu hijroonayay
قريش بعد حدا وقشي أدو سعلوك وفقيرا نوتي مدي أدو غنيا نقب حميسي أما حولها هالكا دق ومحمد أدو فقيرا كدبتك أما العقد هذا حيث مقال هذا ما كل قوة وحويل أرد أن الرومي أنا هيبودي حداد يدشان أنا وحبين نقدلي سو العقو مربتان ها العقد هذه واتنا قاتا إنتي كلنا ملهب لا يكو أساتيك لبحو قاتا نبي جيجي هكذا بتجي يدا فبودي وحلقوا يمتحان الصحابة ومعي إلهي الرسول كيسون دنا يا العقد هذا كلا دارو متكابو دارت بار متكابو دارت إلهي بو دارت يا رسول كيس فقير مركي بحولي سيودن بودي بي وحر دري غيب بنا يا هذا الرسول كي بكذا بتجي ياي سؤال لقي دوا كاسة وضد مر مدينة يسون سو قارن آية قرآن كسود جيا ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد ما قال ذي مدينة مركو صوق علينا رسولك إلهي بهرت أغنوله ربح البيع يا أبا يحيى ربح البيع يا أبا يحيى يا أبا يحيى قنع سقا مانت إلهي ألقى شيء واتكم عاشتي بايع مشرك إلهي ألقى شيء واتكم عاشتي برسولك لي وصل يا رسولك إسا لعقت يا إلهي رسولك إسا كلا دورو لعقت يا رسولك وعيك كلا دورنا يين إلهي رسولك إسا قادنا يين قبيلك يا دين دي السلام كلا دورنا دقيقتين دقيقتين هذا مستنى فهلك سومالد يكون دريسا فهلك دلك يني أكو ويني يا الله نسعب بن عمير وادقرن إسان يا الله رأليك النغضي مقري وأنك يقوه الرأي نبي قم مدينة وصدر ويان وقران كبر الرأي مدينة إيادون مدينة نبي محمد ونن إيمان مسكين دلقا دسن وأنكِ غوري غوري دين توجل يبوها رأي مدينة إنده هوجي أوبتكوا مصعب كجعلاين ولالكي سيكيرا إيه هو يدي أيلاد شو الناس دايي أيا كجرة الضباط إنكِ مشركين تدقال كبدر لو سوق قبتل صوحري يا أنا صوحري من رأي مدينة أنصار يا صوحره هايستا هل كابو جيفا مصعب نساس هو دحس على أنصار تي مهاجرين تي واني كي مدينة دين تقارسيه ويان مرقى أبو الظلم رساس ويقو ولال ولال كي وهو يدي بعد الشيء وكو الناس دايه ويان ولال حارقو يقو أتكيه هاي قدب عيه إي شفاعات قادو كدب عيه دبودي مصعب صدا انتو يا قبودي يا أخ الأنصاري ولال كيه أنصاري كي ري مدينو مربى النبي قو هدودي نين ولو نكات سوحد داي دات كيسات مدح فرشاك قادان إسام ونبي قو يوديي كان وقت كم عاشته هو يدي بحول بدن لي لعك بدن يا مدح فرشة بدن بعد كم قادم دو تاي حارق أكو أتكيب وكيدي ولا الكي أديك ما حمود وكاب أنصاري كا كدين تان ولا لكون هذا عيد والباني كي يقدر بوكيدي حارق أكو أتكيب ودي وقال ويان أبا سفيان عمر كأنا الإسلامين أيام قال هذا مدينة وين مدينة النبي كي يشيل سن الله قالوا إن أنت زي الرملة بنت أبي سفيان وزوجة النبي عليه الصلاة والسلام أي أقل كي قوة عدي وحود مع جوجش النبي جن كفر يستو وأكون صقاب مركز ويا أب ما هل دين تي النبي محمد ما هل كابي كجارسي السي إن الأب هاجي كود على جوجش أتك قاب أو جوجش شاير هذا أو قلان ويدو وعجل مي أب هاي بات هاي جوجش النبي محمد وجوجل طاهرة هذا هو مشرك نجاسة هاي بيكوتلي نجاسة كوكوش النبي قودي دان هاي بيكوتلي اسلام مسلم اكتودا الهي اكتس دين الهي الرسول يا قيمة اكتودا انك انا ما انت وضر كسان حالك ان دين تو اكتين نقيمة يا لطو ايا دون ايا وديارة دي دين تهكا شغينو برك دين تشغل دي دلقو بندقو هروسه وايو دين تو أدوية ده يدا كارع وحبا كارع مايا أو شيء كستو مال كاغا وقت يه نفط اللي جليا قيمي سالا كرتا موبايل كاير هذا وده تسمع در كيسد المير إنه قرطك حقوقه ما دو قلنا مرايداس مسبار هذا سوق هذا سوق حقوقه كور مسبار نبا كيلو سكر سوى يبسدي مقالة دولة دحمرية بعض سكر تقول ستيبات دلوشن تي
way daadinaysaa dadko dhan ba qayni war sokorto qabo war sokorto qabo waxa ka galay sokorta qiimahaygan garanayna laana lacag baa lagu iibsaday waxbay tartay oo shaahay macaanaysaa diintiiba maanta daadanaysaa oo halka muslimiintii markii masjidka la soo galo suuqa inta ku hadhaysa inta soo galaysa iyo ma badan sida waliba inku waad noogu fiican waad naga fiican tihiin diintiiba maanta dhan inaga daadanaysa inaan soo qabana soo maaha tama qolo kaliya ku daynaa mise kulligeen gacmaan isku qabsana balligii la dadaalka diinta ka wada qayb qaadan oo gacanta taag insha Allah dhahda insha Allah dhahda waqtigan waxaad ku jirtaan ardayda iskuulada dhigatana fasax bay ku jiraan Ramadaankiina waa laga baxay ishtimaaci hargeysana laba bilood ay wax la jiray naga xiga jamaacada waxaa la doonayaa ilaahay dirti u dhaqaaqo maalkooda naftooda ilaahay dirti u bixiya لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونيب نبي قولي مركي مكان لو سو هجرو دي نبي قولي هجرة دبو مكان لغا هجرون يا ويدا ماتي لكن جهاد ينيد باجر يبو نبي قولي جهاد ينيد حد يلي نقد البدين تين هذو بحضان او بحب رسول قولي ما انت وحال الدلب يا ان كل جين اخيار يدل ير يا علماء يا عمبا دين تددال كيكا عمها سوق بصنع oo ni walba maalgiisa iyo naftiisa waqtigiisa oo ilaahay dirtu ugu baxo insha Allah dhahda insha Allah dhahda ya diyaar hayay gacanta way yar way hoos u taalay anuu gacanta ma goosanayo jibuuti la tagi maayo ni walba gacantiin saas ha haya istaagade soo ma qorno haye haye bal wixii bilahan laba bilood ama afar bilood ama bil ama afartan ayaa niyoonaya ilaahay dirtiin aan u baxo waan sii niyoonaya waan isqoraya hadii ilaahay ii dhib yareena waan baxaya hadii duruftu ii saamixi weydana niyada ilaahay ii qoraya nikiilow waan ku ducaynaa saraka saraka walaalayaal saraka walaalayaal wa khayr weyn khayr bay niga muqdas saaga waliba insha Allah ma sha Allah ma sha Allah dhahda ma sha Allah dhahda waliba insha Allah halka dhaxda igu toosan baa dadku yar yihiin inta kacday wali halka igu toosan naga dhaba rag ma sha Allah haye yalla naga badan afartan iyo laba bilood iyo bil iyo afar bilood bisha soo socota ila bilaha dambe ila ijtimaac Hargeysa ballan ma hayna waa niyad weyn waa niyad hadii ilaahay ku waafajiyeena waad baxday hadii duruftu ku saamix weydana ajarka ilaahay ku qoraya waa tijara ma Allah weeyaan man hamma bi hasanatin فلم يعملها كتبت له حسنة كاملة ابو رسول كيري هيا ولا نغا فرحيه الله نغا فرحيه كرديه ان شاء الله ما شاء الله احنا تقول زمان دتي قريه ولا غبطي ما شاء الله حاجه دبا ما شاء الله ما الله فرسته من المساجد هو ابو حا ما شاء الله ما شاء الله هل كنا فرسته اسك فرسته fariista bas nabiga ku salliya qalayno qoro insha Allah soomaniyoon wal wixii niyoodo gacanta ku taaga mar kale hada way wada taageen ba walayno qoro insha Allah xaga saraa kaameraaga xaga saraa qaaday wan niyoonayna insha Allah habeen dambe jimca habeen dambe markaska jimca ka soo qayb gala ishtimaaci Hargeysana uu dhaw yahay waa September ba sanadkan dib loo yiriixay isa soo diyaariya jamaacadada ilaahay dirti u socday inay imanayna oo nusrayo ha laga faa'iideysto insha Allah aamiin dhaada hayo dad badan bay noo duceeyeen waan wada duceynaynaa aamiin dhaada bismillaah alhamdulillaah sanaa walillaah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaah allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تجعل فينا ولا بيننا ولا معنا شقيا مطرودا ولا محروما اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا
ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.